بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دوادا برنامج كني برنامج يدني تحناها اتكلم ساعتين ايرو تي في وانت بدن انكو قادا دغنو امورها كجيري جيري دولكا عريدك كلكا لغا حدايو تاريخها يا سويالكا امدا هلكا الهي كو غلط ديلي وحان كلو كمرنين ايرو تي في وانت بدن كهدلنا سويالكا اسكو جيرو غلوفيدا اولاديد نفضحا يو amuraha baaxad deg siyaasadeed oo iyaguna la halmaalo isla bulshooyinka ku dhaqan degelka aynu ka hadlayno waqtigii aynu ugu talagalnay barnaamijka inaan bilowno waxa ay 6:00 iyo barka saacadda UK balse waqti sababo jira awood ayaan horay ugu soo martay horay waan u soo dhignay intaa kadib mar labaad waxaan idin leeyahay milay kasto iyo xilli kasto idin tahay meel kasto oo aad dunida tacaladeed ka joogtaan ku soo dhawaada mar dambe mar kale iyo Aero TV iyo barnaamijkeenii aad sugeyseen ee aanu magac darnay Sooyaal iyo Sinji. Sooyaal iyo Sinji waxaan ku soo qaadan doonaa doorkan xubin aan ugu magac darnay dagaal doorsoonka saddexda deegaan oo dagaal doorsoomay ama uu ku dhacay cararrog ama dhulrag uu ku dhacay dabadeedna taariikhdoodii iyo waayuhoogii iyo waqtigoogii ay isla malmaleen ama isla bedeleen waqtiyada faraha badan ee isugu jira qarniyada iyo qarniyada kala gedisnaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa silsilad ama qubana wiyaal aanu kaga hadli doono amuurahaasi ka taagnaa dhulkaasi. Saddexda degal waxay kala yihiin dhulkii loo yaqaano dhulkii ilaahyada oo maanta dhaca gobollada waqooyi bari, sanaag, waqooyi galbeed iyo awdal oo ayna ka marneen dhulka gubanka ee xeebaha iyo dhulka loo yaqaano oogada ee buuraleyda. Waxaa kaloo soo geli doona gobolka Riyaado Nugaal iyo qaybo ka mid ah gobollada dhexe. Qaybtiisa labaad barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhulka aan ugu magac darnay dhulkii gulufyada ama dhulkii colaadaha. Waa dhulka loo yaqaano gabal ama galbeed. Dhulkaasi waxaa ka dhacay 800 oo sano oo isku xigto gulufyo colaadeed oo amnaac iyo dhiigbax badan halkaasi ka jireen. Colaado lagu riiqmay abaaro iyo waxaa ka xanuuno fara badan oo markii dambe loo caalwaayay sababina in bulsho badan oo Soomaaliyeed ay dagaal doorsoonto, ayna ragunto, ayna dhalan ragunto. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qayb kale oo ugu magac darnay dhulkii tabaca iyo taranka oo ah dhulka loo yaqaano dooy iyo kafar ama dooy iyo kafar oo dhulka hoose ee koonfurta ah. Sababtan ugu soo qaadanay ama magaca martabeedka aan u siinay dhulkii tabaca iyo taranka koonfurta waxay qayb ka ahayd dhulalkii markii nafwaagii ama dagaaladii ama gulufyada colaadeed ee ka dhacay dhulkaynu ka hadalnay ee gabal, dhulkii lagu fiday oo tabac iyo taran badan uu ka dhacay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay dib u tanaadeen ayna heleen nolol aad u qurux badan oo aanan colaado badan iyo abaaro badan iyo xanuuno badan aan lahayn. Saddexda qaybood ayay isugu jiri doonaa barnaamijkeena aan ugu magac darnay Sooyaal iyo Sinji. Araarta barnaamijkayga inta aanu barnaamijku gelin waxaan ku araaranayaa doodaha aysan silsiladoodin la silsiladahooga aan la caabin karin waa kuwa ku qatuma Sinji iyo Sooyaal, waana magac martabeedka barnaamijkeena. Intaa kadib waxaa jirta ama waxaa jira kolka aad wax raadinayso waa inay jiraan oo inay wax ka maqan yihiin mooradaada hadday xoolahaaga kugu dhan yihiin. Waxaa jirta inaysan markaasi dadnimadaada ama damiirkaada ku siinin inaad baadi goob noqoto sababtoo mooradaada way ku buuxdaa, laakiin mar walba oo mooradaadi wax ka maqan yihiin waa inaad baadi goobto. Baadi goobka aad ku jirtidna waa inaad laba arrimood aad mar walba maskaxda iyo maanka ku hayso. Labada arrimood oo ah inaad qab leedahay iyo kalsooni. Qabku ma aha kii kibirka, waa qabka ku siinaya ama ku tusayo inaad tahay qofkii xaqlaha ahaa ama qofkii yadlaha ahaa waxaan ka maqan uu raadinayo. Qabku waxa uu kaa ilaaliyaa waxaad leedahay inuu qof kale kugu qabsado, sida maanta in badan oo dagaalka dhulkeenna ka jirta ama dhalinyarteenna uu isirwalaac ku dhacay haysata waxa qayb ka ah in iyagoo wax raadinayo haddana uu qabkii ka maqan yahay. Sababtoo ah habartii tiraahdaba Soomaalida aday naga soo jeedaa qalinkii ku duugayaan waxaan arkaysaa iyagoo ka doodayo waqti badan ku luminayo. Marka aad wax raadinayso ee taariikhdaadii dhaqankaadii hiddahaaga aad dib u raadinayso waa inaad qab leedahay oodna ogtahay waxaan adiga inaad leedahay. Kalsooniduna waa midda kuu furayso ama eebafurkaaga dhigayso waxaan aad raadkooda hayso ama raadraacaan aad ku taagan tahay inaad iyadana ka mari dhalin doonto. Intaa haddaan kaga gudbo aanu u gudagalo barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji oo noogu magac darnay maanta inaan halkan kaga soo tabino. Dhulka
loo bixiyay dhulkii eebbayaasha ama dhulkii ilaahyada waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa marka aad raadraac taariikhda iyo eegayso meeshii ugu badneed ee asnaamtii ugu badneed adduunka lagu sameeyey laguna yagleelay kadibna laga dhoofiyey waa dhulka aan ka hadlaya aynu horey uga socodnay gobolladaasi maanta gobolladaasi qaabo magac gooni ah ayaa loogu yeedhaa laakiin magaca ay wadaagi jireen magacaasuu ahaa wuxuuna ahaa dhul barakaysan oo caalamka oo dhan looga soo hijroodo oo caalamka oo dhan ay ka hibaystaan oo caalamka oo dhan loo soo diro nin kasta oo boqor noqonayo tusaale ahaan dadkii faraaciinta oo kale markaanu ka hadlayno 242-ka nin ee soo maray ee magaca faraaciin qaatay nin waliba intii waddankeenna ku nooleed maahane markii ay gudbeen egypt meesha maanta loo yaqaan u gudbeen nin walba marka la boqrayo dhulkaasi ilaahyada ayaa dib loogu soo celin jiray lagu caano shubi jiray boqorka iyo dhacalahana waxaa laga siin jiray dhulkeennaas aan u bixinay ama loo bixiyo dhulkii ilaahyada boqorka iyo dhacalaha marka la siiyo oo uu buuxsamo uu taabagalo ee loogu duceeyo dhulkaasi ayuu markaasu noqon jiray hogaamiyaha dadka markaa jira ama boqorkooda dibna wuxuu u aadi jiray dhulka uu ka yimid haddaba waxaan soo qaadanaynaa dhowr sanam oo aan inta waqti aan haysano kow waxaan maanta soo qaadan doonaa sanamka loo yaqaana baal ama baal sanamka baal waxa uu ku xardhan yahay meelo badan oo caalamka ah waxaa kale oo uu ku jiraa eray bixin badan oo dhex ceyaagta afkeenna hodanka ah ee ilaahay na siiyey baal marka qofka uu yahay iyo wuxuu ahaa iyo wixii laga aaminsanaa ayaan soo horayaa kadibna waxaan innaga soomaali ahaan ka aaminsanayn iyo eray bixinta uu afkeenna hodanka kaga jiro iyo deegaanada ayaan iyadana ku xujin doonaa baal waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha keena ama abuura dhalmada waxa la yidhaahdo waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan soo duwa ama unka hawada waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan lisa roobka waxaa laga aaminsanaa kale kan sidoo kale dabaylaha hadba dhan iyo dhan walba u dullaamiya sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha elayska ama nuurka ama waxaa loo yaqaana kaaha abuura waxaa kaloo sidoo kale laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha xilliyada yacni xilliyada aynu tirsano gu iyo deer iyo jiilaal iyo ku noocaas oo kale inuu ahaa sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha dagaalka sidoo oo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha guulaha iyo sahminta marka la sahminayo meel walba oo dunida la aadayo dadkii markaa wada caabudayay ee aaminsanaa intaasoo sifo ayay ka aaminsanaayeen inuu baal uu awooddeeda uu lahaa xaggee ayuu ku aasan yahay maanta oo baal ugu dambeysay raq iyo ruux halka uu la dhigay amaba laga helay yacnii aathaartiisi meesha uu ku aasan yahay maanta ama laga helay aathaartiisi waxaa loo yaqaanaa ugaraad ama ugaarato waxay ku taallaa waa xeeb ku taalla dalka syria oo dhinaca mediterraneanka kulaalaysa ugaarata liyaada ama ugaaraad waxaa la aaminsan yahay inuu la jaal yahay oo isku meelay ahaayeen isku meelna ilaa iminka yihiin oo aathaartooda yacnii laga daawasho tagaa meesha loo yaqaano kaynaan ee marka dambe isu bedeshay kancaan ogsaanaada magaca kaynaan waa magac aada u fac weyn oo fil weyn oo jiray oo dad badanna ay isticmaali jireen laakiin markii dambe markii ay xoogaysteen afafkii hebrowga iyo carabigu waxaa dhacay eray bixin badan in la carabeeyey eray bixin kaloo badanna in afkii hebrowga laga dhigay marka barabixin ayaa lagu sameeyey afafkii ama luuqadihii guunka ahaa ee markaa jiray kaynaan waxaa laga dhigay kancaan haddaad doonaysaan ama qofka uu doonayana raadraac badan ayuu ku samayn karaa deegaanka marka ugaarato ama ugraad weeyaan meesha aathaarta sanamkii baal laga helay oo kancaan la jaal ah waxaa la aaminsan yahay baal inuu galay dagaalo fara badan oo uu waayo dadka asnaamta caabudi jiray xilligaasi hadday aaminsanaayeen sanamka inuu wax qabto ama wax uu taro waa inay aamini karaan dadka iyaga markaad raadraaca samaynayso inuu dhiman karo waxna dili karo la dili karaayana waxay aaminsan yihiin marka inuu la dagaalamay asnaamtan soo socdo oo iyagana mar kale aan ka warrami doono asnaamtan marka dagaalka badan la galo waxaa ka mid ah sanam la yihahda giire waa af soomaali sanam la yihahda garre isaguna waa af soomaali sanam kale oo la yihahda yamyam oo isna soomaali ah sanam kale oo la yihahdo mooto oo isaguna isla soomaali ah intaasoo sanam ayuu dagaalo la galay oo uu ka guulaystay isaga laakiin marka dambe waxaa malgay oo dilay
oo booskiisi galay sanam la yiraahdo handad sidaad ka arkaysan magacana handad wadgana sawama handadid waa maxay qofkan wuu handaday handadidu waxa weeyaan waa gool aftanka ama bool xoftada ama bootada iyo waabsiga wax loo yaqaano ayaa leedahay handad baal markaa waxaa dilay bay leeyihiin culimmada waxaan qortay handad sanam la yiraahdaa dilay handadna waa soomaali intaan markaan kaga sii gudubno waxaynu usii gelaynaa dadyooga markaa baal wada lahaa wada aaminsanaa dadkay ahaayeen innaga dhulkeenna waan u iman doonaa laakiin dadyooga kale ee nagu xidhiidhsanaa ee caalamka kale ayaan rabaa inaan soo horo ee caalamkii weligaa jiray maaha caalamka maanta fiday ee meel walba aaday dadyoogaasi waa dadyooga laysku yidhaahdo dadka loo yaqaano dadka ku hadla luuqadda saamiyiinta dadka ku hadla gaar ahaan kuwa degan waqooyi galbeed dadka saamiyiinta la yidhaahdo ama simitiga ku abtirsada dadku waa xaam bina nuux iyo yasaam bina nuux dadka dunida maanta ku nool labadaasi xooggooda kasoo tafirmeen dadka marka waqooyi galbeed ee simitiga laysku yidhahdana waxaa ka mid a kuwaan soo socdo luuqadahooga iyo dad ahaan labadaba waan soo sheegaynaa dadka loo yaqaano ugaraatig ugaraatig waa hadaaya waan kasoo hadalnay waa ugaraat ama waa ugaarato meesha magaceeda dadka degana ayaa leedaha ugaraat inta sanamay kale lahaayeen iyo qaabkay u noolaayeenna mar kalean ka hadli doonaa ugaraatiga dadka ku hadla amaba ah dadka loo yaqaano fonoshiyiinta fonoshiyiinta waa falastiin dadka maanta loo yaqaan ee la qaybsaday ee la kala irdhaystay ayaa layidhahdaa fonoshiyiin la odhan jiray dadka loo yaqaano ama ku hadla hebrowga oo jewishka ah dadka loo yaqaanaa amorite iyagana amoraytku marka iyagana waxaa ka tafiirmay oo ka tirsan dadyooga layidhahdo maris iyo dadka layidhahda baybalon iyo alalas ama alalah u fiirso maris beelo dhanood beel soomaaliyeed oo maris layidhaha jirta maanta oo gobolka awdal degan alalasna waad garanaysaa waa mashxaradda dadyoogaas marka waxay ka tafiirmeen amoraytka dadka laysku yidhaahdo babilonna waad garanaysaana waa dadkii dee ciraaq deganaayey dee ilbaxnimooyinkii adduunyada markii asiriya laga yimaado dadka lagu soo hirtay ka mid yihiin oo waddada aada u facweyn intaa markaan kaga sii gudubno waxaa kaloo soo raacayo dadka loo yaqaano aramic iyagana laysku yidhahdo guud ahaan dadka aramiga laysku yidhahdo ee degan ciraaq siriya libnaan israel jordan falastiin iyo mataqaanaa bariga dhulkan jasiiradda carabta kuweit iyo nawaaxigeeda dadka degan intaasoo dad umadeed oo xadaariyiin ah ayuu ka dhexeeyey sanamka baal la yidhaahdo intaa markaan kaga sii gudubno haddana waxaan u geli doonaa micno ahaan dadka qaar say u yaqaanaan haddaan soo qaato luuqadda afka ahmaariga oo kale ee de ethoobiya lagaga hadlo baal baal waxay u yaqaanaan ninka the husband ayaa ah baal yeesuu baalnay oyeynay baalnay ayay yidhaahdaan marka baal waxay u yaqaanaan ninka dadyooga markaa aan ka soo hadlay ee faraha badnaa ee dushaa ku xusnaana iyagana magaca baal markay qeexayaan waxay ku qeexayeen ama inuu yahay master oo kii wax lahaa wax lehe kii wax lahaa ayay ku qiimeynayaan halkan qolo waxay leedahay waxa weeye waa nin ama waa husband intaa kadib waxaan usii gudagelaynaa markaa qeybihii inaga sii quseeyey innaga ka soomaali ahaan waxa aynu baal ka aaminsanayn ama waxa uu baal ahaa erayada marka aynu baal u isticmaalno ayaan iyadana doonaya insha allah inuu isdultaago si waqtiga wax yar aan maratay aan uga faydaysano erayada waxaa ka mid ah eray aada guun u ah oo cajaayib oo dadka soomaaliyeed ilaa maalinka maantaan ay ku dhaataan ereyga waxaa ka mid a waxa loo yaqaano uurkubaalle uurkubaalle waxaa la aaminsan yahay qofka isagoo waxba ogeyn ama aanan dee dhiiraneyn ama aanan joogin maankiisa haddaad si kadis ku taa war waxay waxa maxaad u samaysa ama maxaad sidaa u tiri wuxuu ku oranayaa war anigu niyow waxay waxaa ma samayn mana ogi sababtoo anigu ma uurkubaallaan ah uurkubaalla marka waxa weeyaan qofku baal uurka kaga jiro ayaa wax walba ogaan kara marka uurkubaalla aniga maahi uurkubaalle marka iyo ma baal qiimaha uu ka lahaa dhulkeenna ayaan iyadana tusayaa suugaanta sida u cabirto waxaad ogaataan afkeenna guunka ah iyo suugaanta waa meelaha bu'da ilbaxnimadeenna ama nolosheenna halka ay salka u ah
suugaanta qaybka ah iyo afkeena marka waa wax aan ka qaadin dhaqaale badan inaad geliso laakiin afkaaga haddaad adigoo aanan kan baruurin ama aan kada loobin haddaad salmugi u fadhiisato oo afka ilaahay ku sii hodanka aad dib u milicsato wax badan ayaad ka ogaanaysaa suugaanta aan soo hadno waxaa jirto suugaan howleed odhanaysa ama hays howleed hobalayohede waa maxay marka baal baa lala hadlayaa baal baa waxaa leeyahay hobalow heede baalkii baa waxaa leeyahay waxaan adaa iska leh hadiyadda adaa iska leh hobalayohede marka waa inta kala raacinayaa shalay iyo maantaba waaye hobalayohede gasinkan adiga le hobalayohed dafutan adiga le hobalayohed baal baa loo heesayo ninka heesayo ee baal u heesayo horena waan oga hadalnay waxaa layidhahdaa baalcad waa nin baalcad baa layihahdaa tinta ayaa waxaa ugu jira baal dheer dadka wuu ka siiq fiican yahay wuu ka cod wanaagsan yahay wuu ka qurux badan yahay waa ninka keliya baal u heeso marka wax la siinayo heestaa qaado kolka baal markaa uu sidaa yahay waxaa kale haddana ku aanu soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano balanbaalis xasharaadka loo yaqaanaa balanbaalis waa maxay waa balan baalis waxaa weeye waxaa la aaminsan yahay inay ahayd ayaanka baal tan wax u keenta ee inta dhulka ka qaada isaga oo sare jooga sare ugu geysa waa balan baal lis balanbaalis baa layidhaha marka balanbaalistu waxay ahayd xasharaad la qiimeeyo oo bulshada agteeda qiimo weyn ka leh waxaa kale oo jira waxa loo yaqaano hees kale intaan heesta u gelin ereyda aan dhammaysto waxaa jira weed la yidhaahdo yabaal hebel wuu yabaalay ama waan ka yabaalay waa maxay yaa baal waxaa weeyaan waa dhegaysi waa dhegayste dadka markaa kasoo xigta ee u qidmeeya baal ayaa ah yaa baal marka baal ayaa waxaani loo qidmeynayaa qaar baal baa iska leh haddii markaa baal uu arrintan diido oo uu kasoo jeesto oo uu yidhahdo waxba kama soconayaan arrintaas waa yaa baal marka waynu ka yabaalnay dabadeedna waxaan go'aansannay haddaan xeer beegtidinahay inaan yaa baal loo geynin arrinkan maadaama uu diiday marka waa yabaal waynu ka yabaalnay weeyaan ilaa maalinka maantana waa la isticmaalaa waxaa jiro wax la yidhaahdo waxaan kaloon iyadana aan ka hadli doonaa insha allah oo jirta heestan waxaan malaynayaa waxaa qaada ninka la yidhaahdo Sharif Bastow ninka la yidhaahdo qaadan u malaynayaa maraan googolka ka eegayay heestan waxay leedahay hobal hilowlow bogga iyo beerka ayaa idaloola hobal hilowlow bogga iyo beerka idaloola baal baa marka waxa weeyaan waa yuasho waxaa loo yu-anayaa oo loo gardhiganayaa oo loo sheegayaa inuu dhib jiro waa baal hobal hilowlow waa maxay hilow waa maxay hilow waxa weeya waa hilow waa u xiisid usoo bandhigid baaloo waxaan kuu soo bandhigaynaa annagoo oo kuu hilownay in uu hebel ama heblaayo uu bogga iyo beerka uu daloolo dabadeedna waxaan u baahannahay inaad fayo dhowrto ood baxnaaniso hobahilowlow bogga iyo beerkay daloolaa warna iimahaysid marka dambe waxaa loo bedelay jacayl baa laga dhigay warna iimahaysi muxuubayso maciine muxuubadan soo maciineyso ereyga muxubo yani maadaama inka dumarka soomaaliyeed loo bixiyo erey ahaan halkaa wuxuu ka taagnaana inaan dib baan ka micneynaynaa baal marka maadaama uu sidaa yahay oo wax badan oo ereyo badan oo halkaan ku hayno oo dee waqtigaa naga dhacayo haddaan caawa dhan duur taagnaano ayaa jiro kolka baal arrintiisa intaasaynu kusoo afmeeraynaa waxaynu u gedgeli doonaa sanamka loo yaqaano bas bis
ama bas waxaan naga xusuusinaa bulshada Soomaaliyeed xaqiiqdii naga dheehatay barnaamijyadeenan ama halkaan nagala socoto wixii tala iyo tusaalaha mar walba waxay noogu soo gudbin karaan irotv@gmail.com wixii tala iyo tusaalaha haysaan dadku wax loo baahan yahay kontribuushinku ay qayb ka noqdaan. Waxaan aad u bogaadinayaa saaxiibkayna kala yiraahdo Cabdiqani inaa ashkir oo isaga laftiisa aa nin dagal baara ah ama afka Soomaaliga baara ereyo qaarkood ama waxyaaba qaarkood uu ii sheegay oo dhulka uu ka yimid oo deegaanka ku yimid laga isticmaalo iyadan insha allah waan soo bandhigi doonaa. Bas anu yaan u gelayna marka waxaad ogaataan shantii sanam ee ugu weyneed iyagu mar ban goonu dhigeen laakiin maanta waxaan rabaa inaan in yar dhulka xaadin ku sameeyo. Shantii sanam ee ugu weyneed ee masarta maanta la geeyey ee laga qaaday dhulkii ilaahyada ee dhulkeenna ah waxaa ka mid ah waa nafdays iyo bas iyo wad iyo seed iyo huruuse iyo isir. Shantaa sanam hadda ka horna waan ka hadlay barnaamij baan hore uga hadlay, laakiin mid walba wuxuu u baahan yahay in la isdul taago oo waqtigu ahaa iyo qaabku ahaa iyadana aynu ka hadalno iyo muuqaalku lahaa xayawaanku sida ugu ekaa macir joog buu ahaa ma dhul joog buu ahaa ma bad joog buu ahaa xaguu ku noolaa muxuu asa ka samaysaa inaan mid walba ka wada hadalno. Marka bas ayaan imika eegaynaa oon isdul taageynaa. Bas marka waxaa la aaminsanaa sida caadada ah inuu mar walba inuu ahaa nafqaade nafqaade inuu ahaaba la aaminsanaa, yacni nafqaade waxaan ka wadaa malakumuut oo kale. Nafdays iyo bas marka way isa sugayeen. Nafdays wuxuu ahaa naf jiide, ninka nafta kasoo jiida dadka ayaa la aaminsanaa inuu ahaa. Dabadeedna bas oo bas oo nafqaade ah oo malakumuud ah oo arwaaxdii la wareego ayaa la aaminsanaa. Marka nafdays waa af Soomaali mug oona sidiisi isbedelin, basna waa af Soomaali asagana aan isbedelin oo biyo ismarin. Marka bas haddaad eegto erey bixinta bas loo sameeyey waxaa ka mid a kuwan soo socda. Kow, bas marka la leeyahay hebel miyuu muuna bukine magaari baa jiiray macirku ka soo dhaxay baa dameer baa haraatiyey maye waxaa la oranaya niyo ninkii hebel ahaa niyo bas buu u dhintay ama bas baa dilay. Marka waa inaan isweydiisno baska wax dilay waa ayo muxuu yahay baskaasi wax dilaya? Marka dadkeennii hore dee way yaqaaneen kan wax dilaya, yacni waxaan waxa weeyaan yacni dadku siyaabo badanoo waxaa jiray wax u cabiri jireen, laakiin iminka innaga waxaa nagu soo gaadhay ereygii iyo magacii waan sidanaa, laakiin micno ahaan iyo qara ahaan iyo qiimo ahaan ma garanayno. Hebel bas baa dilin baa lagu oranaya, intaasa laga haraya. Bas marka isaga laftiisa meelo badan ayaa markaa ayaa lagu xusay oo ay ka mid tahay kuwan soo socda. Raadraaca marka aan sameeyey waxaan iyadana aan ka helay arrin cajaayib oo iyadana isla baska ku qotonta oo annaguna ilaa maalinka maanta isticmaalno. Arrintaa waxaa ka mid ah kelmadda tiraahda basaas, bas aas. Marka raadraac badan marka aan sameeyey bas aas waxay noqotay iminka basaas waxaan u naqaanaa qofka jaajuuska ah ama wax soo dhegadhegeeya ee dadka dee dowladaha u shaqeeya ama nidaamku doona ku shaqeeya basaaska ah. Marka waxaan soo ogaaday inuu yahay bas aas inuu ahaa kuwii bas dilay sanamkii bas. Ilaa waxaa weeye junuudaa jira asnaamta marka laleeyay waa la dilay, dadka waxaa laga dhaadhicin jiray inay wax xoog badan oo cajaayib ah ay wax dilaan oo junuudo ah. Marka junuuddii bas dishay ayaa la oran jiray bas aas, waa kuwii bas inta dilay haddana aasay. Marka ereygu wuxuu noqday erey argagax leh oo marka la arko junuudaha qaar ama dabaylaha qaar ama maluugta marka xidigaha qaar la akhriyo waxaa la oran jiray waa xilligii bas aas uu yimanayo waxbuu doonaya inuu qaado oo dilo. Marka waa laga baqan jiray, kolka waa xawey wax laga baqdo oo laga argagaxayo ahaydoo waa basaasiin ama waa basaas ayaa la oran jiray. Dabadeedna waxaa la aaminsan yahay basaas inay dileen qoladaasi oo ay dileen bas inay iyo saas kuwaas ku dileen. Waxaa kale oo iyadana jirta kelmad iyadana cajaayib ah oo oranaysa bisle, magac Soomaali weeyaan oo ragga loo bixiyaa bisle. Waxaa loo bixiyaa ragga timaha jilicsan oo timaha sheexaysta oo cajaayibka leh ayaa loo bixiyaa bisle. Marka iyadana marka waxaan raadinayay waxaan ku helay inuu ahaa u qidmeeyihii bas. Bis, bas, bes, saddexda ereyba waa la isticmaalayay. Bisle marka waa u qidmeeyihii, waa xaakim ama waa wasiirkii baal u qidmeynaya ee codka iyo aragtida iyo dadnimada gaarsiinayay waxna ka soo qaadayay. Bisle waa kii marka la noolaa
bas wakiila noola ama bis wakiila noola dabadeed waxa loo jiray ninkaasi waa bisle wuxuu ahaa marka nin dheer oo ran oo xoog badan oo qurux badan oo heybad leh oo laga dambeeyo oo timaha si cajaayib ah u samaysto xuuki ama marsado ama dhoobo marsado dabadeedna bisle loo oran jiray maalinka ilaa maalinka maanta aan erayga magaca bisle dee waanu isticmaalnaa oo ragga dee sidaan sheegay timaha jilicsan dhaadheer oo ran ayaa loo bixiyaa bisle oo waad garanaysaa hebel bisle iyo hebel maxay bisle iyo ayaa badan waxaa kale oo markaa jira sida uu inanka aan soo rabaabay saaxiibkay cabdiqani uu ii sheegay waan ku arkay kolley baaristu de dadkanu bay u furantay inay wax baaraan yacni erayga in marna bis loo isticmaalo marna bas loo isticmaalo marna bas loo isticmaalo marna baas loo isticmaalo waxay ku xiran tahay luuqadaha kala ergeysta kala ergeysiga luuqadaha luuqaduhu ama afafku way kala ergeystaan afka ama luuqadda ama kelmadaha hadduu griig yahay afkii markuu ergeysto ereygii af griig ayuu ugu dhawaaqayaa hadduu carabi yahay carabi ugu dhawaaqay hadduu hebrew yahay hebrew ugu dhawaaqay phoenician hadduu yahay sidoo kale marka in maga hal shay intaasoo magac yeesho waxa u sabab ah afafka kala gedisan iyo dhawaqa carabka ummaddaas ay ku hadlayso ayaa bedelaya marka intaasuu micnina u samaynayo intaa kadib waxaa kaloo iyadana aynu doonaynaa in waana kusii siqayno waqtiga gebagabada barnaamijkeena inaan iyadana aynu isdul taagno sanamkan kale oo isaga laftiisa u baahan inaan aad u dhuuxno oo wax badan oo isagana iiga soo baxay oon halkaa kusoo dhammayn karaynin hadda korna aan qeyb ka mid aan isdul taagay sanamkan waa sanamka layidhaahdo huruuse oo marna or noqonayo horus marna noqonayo horus noqonayo yacni greek oo kale horus ayay ka dhigeen oo afkooga ayuu ku bedeleen laakiin af soomaaliga saxda oo huruuse ayuu ahaa huruuse waa magac soomaali dhab ah oo lagala baxay gaar ahaan gobollada waqooyi bari tusaale ahaan nugaal oo kale iyo dhulkaasi gobolladaasi ayaa inta badan lagala baxaa sanaag qeybo ka mid ah gobollada dhexe huruuse marka iyaduna waxa weeyaan saa hore u sheegay waxaa jiray wax xanuun la oran jiray geed sara la oran jiray xanuunka geed sara la oran jiray marka waxaa la aaminsanaa xanuunka geed saraha inuu dadka ka qaado shimbirka huruuska ahaa ee markaa la aaminsanaa ee loo yaqaana aboodiga shimbir aboodi layaa jirjir ma garanayo inuu iminka soomaaliya ka dabar go-ay ama uu jiro ilaa maalinka maanta ah laakiin shimbir jiruu ahaa oo leh muunadda markaa huruuska la aaminsan yahay ayuu ahaa marka shimbirka cidiyihiisa marka la guro ama uu dhinto oo lafihiisa la helo ayaa wuxuu dawo ka ahaa xanuunkaasi loo yaqaano geed sare markaa shimbirkaasina midabkaasi oo madowga ayuu lahaa huruusena waxaa loo bixiyaa qofka madow ama wiilka markuu dhasho aadka u madow markaa iyadana contribution kuwa saaxiibkii u darsaday waan sheegi doonaa huruuse marka horus ayuu noqday waxaa kale uu isaguna uu isu bedelay hodar meelaha qaar hodar ayay leeyihiin oo waxay ka dhigayaan diiba raasaan sheegay qaaditaanka ay afafka kala qaadanayaan waxaaga adigu sibaad ugu dhawaaqaysay oo sibaad u lahay laakiin waxaaga marka la qaadanayo dadka kale si kale ugu dhawaaqayaan huruuse marka isaguna waxyaabo badan oo cajiiba ayaan ku arkay waxaa kaloo ii soo baxay magac kale oo isla huruusahaasi ku laran oo islamaanka maanta la isticmaalo iyo micnaha oo markaa u fadhiyey magaca waxaa weeye magac oranayo huurshe huurshe iyadana waxaa la baxa ragga gobollada dhexe bari sanaag intaan jeclahay deegaanaas gedo waa lagala baxa magaca huurshe huurshe marka wuxuu ahaa gasiinka ama agabka uu ku noolaa huruuse la siinayey cunayey ilaaliyaha ama ninka ka mas-uulka ah ayaa la oran jiray huruuse huurshe ayaan ka wadaa huurshaa la oran jiray marka waa hantidii huruus ama horus hantidiisi weeyaan gasiinkana marka waxaa la oran jiray huurshe qof baa marka mas-uulka ah oon loo gacan dhaafi jirin oo ilaaliya oo sida ilaa maanka maanta madaxda deer nin baa cuntada ka dhadhamiya madaxda oo ilaaliyo oo dhakhtar ahoo isu dhiga wax walba ninkaasi marka huurshaa la oran jiray kadib ereygii wuxuu isu bedelay gasiinkii loo huurinayay horus loo hogeynayay hogeyn baa jirta wax la yidhaahdo oo ah hilibka inta la qalo neefka god la qodo lagu rido dambaaburo iyo balaayo inta lasugu lisidko dusha laga saaro oo lida hogeyn
waloo huurinay marka raashinkan waxa loo huurinayo horus baskalaha oo wuxuu noqday huurshe raashinki horus weeyaan oo waloo huurinay dabadeedna magaci huurshu isu bedelay dabadeed laamanka maanta magac baa la isticmaalay marka magacdeena haddaad nid walba dib u eegto wax badan oo cajaayib ka dhexdiisa waxaa kaloo marka inankan saaxiibkiis marka aan ku soo halqabsado waana muhiim darbishi qofkii inaad sheegto wayna dhiirigelin ayay qof walbana u tahay wuxuu garanayo inuu dadkiisa usoo bandhigo yacnii saaxiibkii inaa askir wuxuu leeyahay deegaanka ka yimid qofka madow markuu dhasho ilmaha yare madow aad u badan markuu dhasho waxaa la aaminsanaa inuu huruse ama horus uu caroonayo marka inta la banbaxo ayaa xoolo loo qali jirayo wala waxaa loolu jira horusow raalli ahow waan ka xunnahay dabadeedna ma taqaanaa marka dee dambe yacni ilmo cad baa dhalanaya waa wax la ahmisana waa caado waxaad ogaataan waxaan waa wax caado ah sideedaba noolaha ilaahay abuuray wuxuu ku gallad yeelay ilbaxnimo ay isku maareeyaan ilbaxnimadaasi waxaa ku hoos laran wax la yidhaahdo dulqaad iyo samir si uu uga haro dadkaasi taran dadku ma sameynayaan haddayna dulqaadan oo ayse u dulqaadan dhulka saxaraha ay degan yihiin dhulka barafka ayse degan yihiin dhulka kaymaha iyo wada biyaha ay degan yihiin haddayna u dulqaadan dadkaa taran kama hadlayo marka waa ihaaneyn ilaahay waa dadkiis wuxuu ku ihaaneeyey qolo walba halkay joogto inay ku nagaato oo ku samirto dabadeedna tarankooda uu sidaa ku baxo camalkooga la mariyo marka dadkaasi waxay aaminsanaayeen ilmaha yare madooba dhashay hurus oo banaankii joogay inuu u caraysan yahay dabadeedna markaa inta xoolo oo qalo la yidhaahdo dib laga ducaysto ayaa jirta way badan yihiin barnaamijkayga waan soo koobkoobayaa wax badan baan ka dhex saarayaa waxaan kusoo afmeerayaa qaybahan dambe waayada ayada ah isla waaga ayada ah oo aan dib u dhiganayo waxaa la oran jiray waagii dambe ee waaqcaabudka la ahaa waaqcaabudka waagii dambe la ahaayo dee waaq la caabudayay waxaa laisku habaari jiray waxaa la oran jiray waaqaad hoogtaa ayaa qofka lagu habaari jiray waaqaad hoogtaa ayaa la oran jiray oo waataad waaq inta ku habaaro aad hoog iyo balaabal kugu dhaco ayaa la oran jiray markii dambe haddana ereygii wuu isbedelay markii dadku islaameen oo diintii qaateen oo dee naseexadii iyo naruuradii iyo wanaaggii diinta ay heleen ereygii wuu isbedelo waaqaad hoogtaadii wuu isbedelay laakiin waaqaad hoogtaa weli wuu jiraa ilaa iminka maalinka maanta ah weli wuu jiraa waxaa kale oo jira oo isaguna halkaana ku qoray oo mar kale ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo sumadnidir oo sna sanam ahaa oo aada dadka soomaaliyeed u caabudi jireen sumadnidir mararka qaar iyadana marka lays habaarayo waxaa la oran jiray habaarku waa noor nooc waxaa jiro dadka qofkaa awood badan oo aadan waxba ka qaban karin kaa ciidan badan kaa agaasin badan oo aadan waxba aadan ka qaban karin laakiin waxay tahay yuasho inaad ka daba turto habaar waxaa markaa iyadana waagaa la oran jiray ereyga ah nidar baa ku heli xoolaha yagii baad qaaday dadka yagii baad laysay waadna barakicisay awood ma lihin laakiin nidar baa ku heli ayaa la oran jiray marka waa yuasho laga daba tuurayo qoladii wax qaaday mooro duugtay ama wax baabiisay nidar markaa sumad nidar isna wuxuu ahaa sanam la caabudo oo aada u awood badnaa markaasa la aaminsanaa mar kalaanu ka hadlaynaa kadib nidar baa ku heli markii la islaamay iyaduna wuxuu noqday wacad alla ku qabay iyaduna isu bedeshay markii dambe la islaamay oo dee dadkii muslimeen waxay isu bedeshay wacad alle ku qabay awol waxay ahayd nidar baa ku heli oo ku yacnii waxa aad samaysay kaasoo celin markda waxay wacad alle ku qabay intaa ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii aanu ugu magdarnay sooyaal iyo sinji oo aynu kaga hadli doono saddex arrimood oo aynu soo sheegnay oo mid ahaan aan iminka qayb ka mida ka hadalnay barnaamijyadeenna iro tv ka baxa qofkii uu dhaafo online ama dee uu facebooka ugu dhaafo wuxuu dib uga milicsan karaa goobta iro tv youtube wixii talo iyo tusaale ah oo aad hayso oo aad isleedahay waxtar bay bulshada u leedahay waxaad noogu soo gudbin kartaa emailkeena ah irotv@gmail.com ama abkade@hotmail.com intaa kadib waxaan idinkaga tegayaa oo idin leeyahay bulsho waliba waxay leedahay wax ay ku dhaadato ama ay ku faanto ummadaha caalamkan ku nool
sida ay isu agaasimaan ama ay uga badbaadaan wadeecadaha iyo waayaha ku xeeran waxaa qayb ka mid ah in dadku ay dib u noqdaan oo ay eegaan dadnimadoodii iyo qofkay ahaayeen iyo wixii ay lahaayeen. Maganta aad u tahay dad yagwa kale meelna ku geyn mayso. Waxaa jirta magan iyo martigashi. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay isu dhiibeen dad yagwa kale. Afkeenni guunka ahaa ayaa la beekhaamiyey oo la dhalan rogay oo la barxay oo badhna laga qaatay badhna laga tegay. Dabadeedna afaf kalaa ka soo dhex baxay. Afafka markaa af Soomaaliga barabixiyey ee sida weynka oga qayb qaatay inuu af Soomaaliga deguugo oo afka ciidda gelay waxaa ka mid ah afka Carabiga. Afka Carabiga haddaad dib u eegto, saan hore u sheegay, afafku way kala ergeystaan. Afafku way kala ergeystaan. Carabigu wuxuu ka ergeystay afka Soomaaliga ereya aad u tiro badan. Maadaama afka Carabigu yahay af hodan ah, haddana markaad isbarbar dhigto Soomaaliga iyo Carabigu, marna ma soo gaari karo. Haddaad saasito, Carabigu wuxuu ku jiraa luuqadaha ugu awoodda badan marka dunida maanta laga hadlayo. Afafku markaa markay kala ergeysanayaan way isgumaystaan. Afafka meelaha ay iska gumaystaanna waxaa ka mid ah tirada oo kale. Af Soomaaligu si kastoo la yeelay waa laga gumaysan kari waayey qaybta tirada. Afaf kale caalamka bal u fiirso, yacni dhibaatooyin badan ayaa tirooyinka ka taagan. Af Soomaaligu waxa afka keliya ee hore tirada weyn lasoo hormarin karo, tirada yarna gadaal loo dhigi karo, ama ta yar horey loo mari karo, sida 1 iyo 10 iyo 10 iyo 1. Afafka adduunku ma laha. Af Soomaaligu waa af guun ah oo xoog badan, meelo badan waa laga barabixiyey, meelo badan waa laga barxay, waxaana u sabab ah adeegsiga afka oo aan la adeegsan. Waxaa jira 10 af dile, 10 xanuun oo afka ku dhacaa jira. 10 xanuun waxaa qayb ka mid ah inaan la adeegsan afka. Afka haddaan la adeegsan wuu hagaasaa, markuu hagaasana weyd buu noqdaa, weyd markuu noqdana dee waa khalaas dabaysha qaadanaysa. Waxaa kaloo jira oo ku soo gunaanadaya afgumaysigaasi ama afafka kale ergeysanayo, qaarkood waxay sameeyaan raadraac ama meesha ay ka soo qaadeen ama ereyga halkuu asliyan lahaa ayay sheegaan, laakiin inta badan caalamka lama sheego, inta badan caalamka lama sheego in afkani uu asalkiisii af Soomaali ahaa. Dictionary-da haddaad baarto afafka caalamiga, waxaad arkaysaa erayo badan oo Soomaaliya ku jiro laakiin aanan la sheegin, sababtoo ah adduunyada waxaa ka jira loolan. Loolanka marka haddaynu inagu qayb ka noqon oon taariikhdeenna baran oon afkeenna baran oo ilaa waxa weeyaan ummad walba waxa caalamka ku haysta waxa weeyaan waa taariikhdeeda ay xajisatay. Taariikhda ay xajisatay ayay caalam kale kula loolamaysaa. Marka innaga waa in taariikhdeennii aan raadsan dhaqaale aan maanta taariikhdeennu ku raadin maaysan, laakiin meesha keliya ka raadin karna waxa weeye waa afkeenna oon dib ugu noqonno oo isaga aan baarno. Waxaan kusoo gunaanadayaa nin saaxiibkay oo liyaad Maxamed Saalax oo runtii kasoo jeeda deegaanka hadda aan ka hadlay qayb ka mid ah gobolka waqooyi bari oo kale, ayaa wuxuu ii sheegay in dhibaato badan lagu hayo aathaartii dagaalkaasi ku aasnayd. Malaayiin khabriyo ama xabaalo oo ku yaala gobollada waqooyi bari iyo Sanaag iyo Nugaal in lagu hayo xaalufin ay ku hayaan dadyoogaasi kasoo hayaamay gacanka carabta iyo waddanka China iyo meelo badan. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta ku howlan iyagana in ay ilaaliyaan aathaartaasi, laakiin awood dhaqaale aanan u hayn. Marka waxaan ku boorinaya dadka Soomaaliyeed ee jecel taariikhdooda inay ilaashadaan aathaartooda iyo waxyaabaha qadiimiga ay lahaayeen. Ilaa waxaan waa wax qaran, gobol kasta waxa ku aasan waa wax qaran ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dhalinyaradaasi in la garab galo oo dhaqaale laga bixiyo oo loo sameeyo meelo ay ku kaydiyaan aathaartaasi la doonayo in la faratesto. Waan ogsoonahay baahiyo badan baa jira, laakiin haddana sheyga yar ama faaska yar ama aathaarta ama noqoto faas ha noqdo ama maxaas ha noqoto ama lacag ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo oo lagaa siisanay waxaa ka muhiimsan magaca iyo deegaanka laga helay ayo inta uu jiro sheygan ayaa ka muhiimsan. Marka dhalinyaradaas dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, waxaan ku boorinayaa inay qof kasta oo Soomaali oo arrimahaas ku howlan inay ka caawiyaan sida arrimaha looga hortegi lahaa oo aan loo dhalan rabi lahayn, oo wixii dhulkaaga laga helay ee adiga aad lahayd ee aad qarniyo iyo qarniyo adigaad isticmaalaysay inuu nin kala sheegto waxaa qayb ka tahay waxaad ogeydeen 10,000 oo sano mayd aasnaa in laga qaaday gobolladan Soomaaliland meel ka mid ah oo Masar dib loo geeyey. Waa maami dad waxaa maamiga loo yaqaano oo asliyan masaarida halkay ka soo jeeday ama 10,000 oo sano mayd aasan inta la qaato in meel kale la geeyo. Waxaad arkaysaa in lagaala dagaalamayo
taariikhdaada iyo sooyaalkaaga. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay ku yootocaan oo ay ku adkaystaan oo ay xoolahooga iyo arrimahooga meel isugu lowaduudaan ciddii ka caawinaysa ama arrin u haysana. Kulley dee waynu u dhexgeli dadka insha allah. Barnaamijkeena sooyaal iyo sinji oo aynu idiin qaada dhigay anigoo Saxiifa Abrone oo aynu maanta kaga hadlaynay qayb ka mid ah saddexda qodob ee aynu ka hadalnay ayaan inta kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan dambe waxaynu kaga hadli doonaa asnaamtii kale faraha badneed oo uu ka mid ahaa wad, oo uu ka mid yahay hobal, oo uu ka mid yahay yamyam, oo uu ka mid yahay giire, oo uu ka mid yahay garre, oo uu ka mid yahay raggaasi faraha badan leh ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego oon idin ogeysiinayo inay barnaamijyo soo socda aan kaga hadli doono deegaanka uu qaabiil ku dilay walaalkii haabiil oo ah deegaan Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa qaybtan dambe ee barnaamijkeena. Qaabiil halkuu haabiil ku dilay oo dhulkeenna ah oo ay haboonta inaan sheeganno taariikhda intaa leega guunka annaga aan leenahay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa hadduu ilaah yidhaahdo kaydkii ama hantidii nabi Suleyman calayhi salaam ee hantida keliya nool ee la muuqata deegaanka laga helana waa deegaankeena Soomaaliya ah. Wax nool oo kaydkii ama wixii ka haray nabi Suleyman oo nool dhulkeena laga helaa iyada nafteena waa inaan ku faano. Barnaamijkeena dambe aan ku qaadan dhigi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.